mushaar axmed axweyne maxamed axmed shaale ayaa jaamacadda joobke ee ku taala magaalada muqdisho waxa uu maanta kaga qayb galay dood culimiyeed looga hadlayo dowladnimada iyo wadaniyadda warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga cabdiraxiin xuseen cayn laawe musharax madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed axmed jaamac shaale ayaa maanta booqday jaamacadda joobke ee magaalada muqdisho halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta jaamacadda ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacaddaasi musharaxa ayaa dood cilmiyeed looga hadlayay dowladnimada iyo wadaniyadda u jeediyey qaar ka mid a ardayda dhigata jaamacadda musharax shaale ayaa si qoto dheer uga hadlay burburka dalka dowlad la-aantii dhacday dhibaatooyinkii dadka soomaaliyeed ay ka dhexleen colaadda iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo in loo baahan yahay in dhallinyarada soomaaliyeed ee dalka oo lagu tilmaamo 75% ay ka shaqeeyaan horumarka dalka musharaxa waxa uu kale u ka hadlay wadaniyadda nabadgelyada dhaqaalaha siyaasadda cadaaladda horumarka dalka iyo arrimaha bulshada musharax maxamed axmed jaamac shaale waxa uu sheegay in dalka weli aan wax laga qaban tiirarka ugu muhiimsan dowladnimada nabadgelyada marka wax walba waxaa fura u ah nabadgelyo dowladnimadana waa saddex rukun ayay dowladnimada ku fadhidaa waa midda koowaade rukunka koowaad waa nabadgelyo rukunka labaade waa siyaasad fadhida oo jahaleh oo cad oo adduunkaasna kugu ixtiraamo oo kugu aamino adiguna aad ku dhaqanto dhexdaada dibaddaada iyo dalkaba aad ku dhaqanto waa midda saddexaada waa dhaqaale maanta marka saddexdii mid ma haynaa nabadgelyadii waa aragteenoo halkaa fadhidaanoo caawa qof gurigiisa nabadgelya ugu hooyanay maanta lama hubo ti ilaahay waa goonideed laakiin duwaatan ummaddii meel walba lagu qarxinayo lagu laynayo dhaqaalihii waa kaasoo laleeyahay waa la kabaa oo dibaddaa laga kabaa inta yaroo na soo gashana si saxa uma maamulanayno siyaasaddiina siyaasadna loo ku soo hagaago maba lihinba maalinba meel baan u yaacayna oo waxa weeye cadowgeenna iyo muxuu ahaay ma kala naqaano xigtadeenni sokeeyaheenniba ma kala naqaano kaad isku siyaasadda tihiinoo wax wada qabsan kartaan iyo kan cadowga kuwa ah ma naqaano dad xisaabta maba manihi siyaasaddii halkaasaan ka taaganna marka siyaasaddu waxay u baahan tahay dhaqaale lagu socodsiiyo nabadgelyadana waxay u baahan tahay ciidan loo dhiso waxay u baahan tahay ciidankii dhaqaaluhu u baahan yahay dhaqaalihii wuxuu u baahan yahay siyaasad fadhida ayuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay ciidan difaaca dhaqaalihii ama hantidii ama khayraadkii difaaca ayuu u baahan yahay musharaxa ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka soomaaliyeed ay isku tashtaan fiican inaynu isku tashanno in soomaali ay isku tashato oo hadduu shilin yahay iyo hadduu toban yahay iyo hadduu milyan yahayba ay isku tashato oo dadnimona isku tashato oo ummaddii islaysay lagu dadaalo bal horta in la heshiisiiyo wixii la kala haysto la isu celiyo wixii ma aragtay kala gaaray la isku raalligeliyo oo dadkii dhintay allah u naxariisto la yidhaaho ummaddii isdhexgasho oo ma aragtay ay midowdo siday ahaan jirtay u noqoto midowdo oo qof walbaba meesha ilaahay irsaaqdiisa uu geliyay uu dego musharax shaale waxa uu kale u sheegay in shaqo la-aanta iyo musuqmaasuqa dalka ka jira oo wax laga qabta ay qayb ka yihiin horumarka dalkan maanta intiina qof isku hallaynaya markuu wax barto inuu shaqo heli doono oo xaq wax ku heli doono waxa weeye in yarba idinku jirtaan umaleeya laakiin haddii cadaaladda loo dhowaado oo la yidhaaho muxuu adiga soo baxtay xisaabaadka liiska wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada xisaabaadkii loo dhiibo oo la yidhaaho waxaan wasaaradda muxuu ahaay shaqada la yidhaaho liisgaree dadka wax alla wixii xisaabaadka bartay xisaabta bartay oo halkaa la yidhaaho kuwa caafimaadka bartay oo kuwa injineeriya bartay liis oo kuwa aan waxba baranin oo gacanta ah electrician hadduu yahay gooni oo haddii la yidhaaho muxuu ahaayey tuubiistaha tuubooyinka geliya ama kan guryaha dhisa oo ganacsatadii markaa loo yeero oo la yidhaaho wax walba oo aad shaqaalaynaysaan cid kastoo aad shaqaalaynaysaan wasaaraddaa shaqada mara
وزارة الشقة ردت كي أقريه أمرك قرضا أجي مادان ليراه محان أبا هنا شن إنه قري هذا لسه ليس كدت هبل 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 باقوه الرية عدالة دبلو دوانية قدوميها جامعة جوبكي مظاني عبد العزيز عاجني أيام مشرح مدحوين محمد أحمد جامع شان لأقوم هدعريه تود علميات كمان توجي ذي أرضي ذا السقون الشيقين وحبا ذانا يكفى إيدستين حنس الله ما أنت دي وحبا ذانا يكفى إيدنو لقب الله أبو حب رشيدي سي إلا إيو مركي أوقحي إلا إيو وكسو اللبت حرجيني إن أختي كلا وفرصة دان كبضان إيو أذنكو سفعان سو ديار قروبي إيو سؤال أدك أنا مرشح حلك إن شاء الله تعالى عمل صندورنا ودن بنتي خار كم إذا أردت وح كبرت الجامعة الجوب كي أي سؤالك ويدي قرشي سياسة ديت مشرح شال له دي لو دورتو حلك مدحوينها الصومالية يسقون مشرح حد ما نوجه أبي سؤاله لو ويدي عبد الرحيم عايلة وصومالي كابل مقدشو.